wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa shaacisay in cudurka corona uu faafitaankiisa sii kordhay loona baahan yahay in shacabka ay qaataan tallaabooyinka looga hortagayo cudurkan. Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sheegtay in farqi weyn uu u dhexeeyo xilligii uu dalka soo galay cudurkan iyo soo laba kacleynta marka labaad ee dalka uu ku soo laabtay. Dhakhaatiirtana ay shaaciyeen in halista cudurkan uu wato ay tahay mid aad u sarreysa. Wasiiradda ayaa intaasi sii raacisay in cudurkan dadna aysan u kala baxsanayn da' iyo dhallinyaro, waxaana ay sheegtay in lagu dadaalo tallaabooyinka loo qaadayo ka hortagidiisa in aad loo badiyo, shacabka Soomaaliyeedna ay ka wacyigeliyaan dadka kale ee wax magaratada ah. Sida wasaaraddan dhakhaatiirta noo sheegeen, uu sii badanayo baahida iyo faafidda cudurkan coronavirus COVID-19-ka. Dadkeennu markii hore sanadkii hore kii ahaa iyo wiifkan labaad ma ay kala duwan yihiin. Waxyaabihii la sheegay waxaa ka mid ahaa sanadkii hore in Soomaaliya ay saaciday 75% dhallinyaro ah dadkeeda inay yihiin, laakiin maanta tani cidna kama badbaadayso. Waxaana ugu daran dadka waayeelada ah, maadaama itaalkeenna aan wada ognahay, waa lagama maarmaan marka waxyaabihii lagu dhawaaqay oo dowladda soo jeedisay iskuulaadkii iyo meelaha la iskugu imaado dugsiyada qur-aankii in la kala durko oo aan goobaha la isugu yimaado dhan la yareeyo. Waxaana filayaa inaysan sidii loo sheegay aysan u soconin. Kolley awaamiirtaas waxaa ka rakibmaya, waa la sheegi doonaa, laakiin waxaan kaloo soo jeedinayaa dadkeenna maadaama culaysyadaas la saaray, dowlad goboleedyadana waa loo raya, waa u diyaar. Wasaaradda caafimaadka lagu soo aruuriyo afxirashada gobolka Banaadirna ilaa 500,000 lagu qaybin doonaa, maadaama la og yahay qiimiga uu yeeshay bahalkaas. Dadkeenna qaarkiisna aysan awoodin. 17 degmo arrimahooda ayaa lagu qaybin doonaa. Sidoo kalena dadka barakacyaasha ayagana meelahooda loogu geyn doonaa. Intaas inaan sheego, Ilaahay tala saarno, u wakiilano badqabka nafteenna iyo tan dadkeennaba, annagoo ilaashanayna inaan arrimahaas taxadarka laga muujinayo, khatarta uu leeyahay, soo kororka uu soo kordhayo, faafidiisa iyo isu gudbinta oo aad u sahlan. Haddaba waad arkaysaan sida hadda la ysugu dhow yahay. Cumar Guux, Raadiyaha iyo TV-ga City, Jowhar.